بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يرنتي وحا فرحات نوع اينا انو هدنا مر لباد انو كلي ين اسكري هرقيسان هي رايقو او اساقونا ين طلق صوب وقضي او صفر قابان كو يميد او تساو قولي سوا ري هرقيسو فاملي قودو هرقيسيد دكي وانرني ري سومال لانا ين قو اسكي يهو يدي بو صوب وقضي ين انتا وچوكو وحي كلاي او arrimaha bulshada ka qaban karana insha allah uu ka qabanaya hadal badan kulli odhan maayo waxaa kusoo dhaweynaya raagi ayaa kusoo dhawo. Ahlan wasahlan mahadsaned axmedow, aada baan ku faraxsanaa anaguna wadankeena aan kusoo noqday in yar baan ka maqnaa anaguna da iska reer hargeysana waanahay reerkeena inuu joogo. Marka aada baan u faraxsanaa wadankeena aan arko siday maaragtay economigeeda wax walba si soo koreyso iyo arintii Somaliland National Library-ga Axmed aad uga shaqeeyay anaguna in yaraan la caawiyay. Marka insha allah wax walba baan soo indhayn doonaa. Aad baan faraxsanahay. Farxad weyn bay runtii noo tahay inaan raaga Omar kusoo dhaweyno. Raaga waa saa loo sheegay in reer Somaliland magaaladiisii buu yimid. Aad iyo aad bay runtii sharaf noogu tahay. Waanu kusoo dhaweynaynaa raage. Waxaan la fududeyn doonaa kolay meelaha uu xiiseynayo inuu ama waa madaama nin wariyaa yahay wax ka yidhaahdo ama wax ka diyaariyo. Runtiina farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baa khiyaarta kale ee iyaguna soo dhaweynta ka qayb galay ay u mahadsan yihiin. Kolay dee kulamo kale waan isugu iman doonaa. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin.